maamulka urdanka galmudug oo hadda shambil jira wuxuu ku guuleystay xaqiiqatan guulo la dhihi karo muddo dheer ayay ku gaaraan gobollada kale ama meelo badan. Muddadaas kooban waxay galmudug ku guuleysteen inay dhisteen hay-adihii xukuumadda ama maamulka, ugu horeeyo baarlamaanka ama golaha sharci dejinta dowlad goboleedka galmudug oo dhammaan hadda heerarkiisii kala duwanay iyo guddiyadiisii loo dhisay howlna galay. Baarlamaanka wuxuu ku guuleystay inuu guddiyan doorto, guddiyadiina dhisto, qorshihiisana degsado, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna doorto. Sidoo kale waxaa lagu guuleystay muddadaas in dib u heshiisiin siyaasadeed loo sameeyo dadka reer galmudug, mucaarad iyo muxaafidba ay isugu tagaan galmudug, laguna wada qanciyo kuwii hore iyo kuwii dambaba inay maamulka galmudug ka wada mid noqdaan, waxna ka wada dhistaan xilwareejintii maamulkii hore. Sidoo kale waxaa lagu guuleystay dhismihii golaha xukuumadda, waxaa lagu guuleystay deegaano badan oo ay ka dhaceen colaado in la nabadeeyo, waxaa lagu guuleystay in la furo, laysu furo deegaanada galmudug oo maanta meesha ay marayso ay tahay in xuduudka haddii aad ka gasho galmudug degmada Matabaan ilaa aad ka gaarto Gaalkacyo qaybteeda koonfureed aysan jirin haba yaraatee wax isbaara iyo wax ku istaajinayo. Haddii aad ka baxdo caasimadda galmudug ee aad ka tegayso xuduudka aan la leenahay ismaamulka dowlad goboleedka Ethiopia, aysan jirin wax ku celina iyo waxaad ka baqayso oo habeen iyo maalin aad socon kartid nabaddu sida ay tahay galmudug. Waxaa hadda howl bilaabay xukuumadda cusub. Dabcan xukuumadda cusub barnaamijkeeda la ansixiyey waxaa ugu horeeyo xoreynta iyo xasilinta degmooyinka bari galmudug, oo aan rajaynayno in maalmaha soo socdo hadduu alla yiraahdo laga howlgeli doono. Waxaa la socotaan beryahan inuu joogay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed galmudug oo ku sugnay, uu aad iyo aad u dhuudhuujinayay una habeynayay ciidamada galmudug oo aan dhihi karno maanta waxay soo gaareen ayaga laftarkoodu heer ay amniga galmudug gacanta ku hayaan, una suurto gashay inay muxuu ahay dhammaan wixii isbaaroon yihiilna ay qaadaan, argagixisadana ay gacanbirahoo adag ku qabtaan. Galmudug waxay hadda uu safar ku marayaa madaxweynaha iyo qaar ka mida golihiisa wasiiradu deegaanada galmudug, oo aan rajaynayno in la bilaabi doono hawshii mar dhow dekedda Hobyo iyo soo celinta muxuu ahay kaabayaashii dhaqaalaha, dibna loo hagaajin doono hiiraboorada iyo dekedaha galmudug, hawshoodiina la bilaabay. Sidoo kale galmudug waxay gacan ka geysanaysaa oo diyaar u tahay howlaha halkan ka socda ee federaalka iyo doorashooyinka ee la filayo. Taas ayaana keentay in baarlamaanka guddoonkiisu ay ka soo qayb galaan furitaanka kalfadhiga halkan iyo qaybaha uga aadan. Galmudug waxay diyaarisay aragtida ay ka qabto dib u eegista qabyo-qoraalka dastuurka ee la rabo federaalka in la ansixiyo ka hor doorashada inta aan la gelin qorshuhu uu ahay in la ansixiyo bishii lasoo dhaafay baarlamaanku, laakiin uu kalfadhiga dib u dhac ku yimid. Galmudug hadda waxaa ka socda olola xoog leh oo looga soo horjeedo ama wax looga qabanayo cudurkan aafiyeeya dunida coronavirus, oo hadda laga diyaarinayo degmooyinka qaar badanna la diyaariyey cisbitaaladeedii in dib u habeyn lagu sameeyo.
si ay uga qayb qaataan dhibaatadaas haday dhacdo ama meelaha qaarba dhacdooyin ay ka dhacdheen. Hawl baaxad leh ayaa halkaasna laga wadaa halka hadda. Waxaa dib u habeyn ama lagu samaynayaa arrimihii dhaqaalaha ee galmudug. Waxaa la socotaan galmudugtii hore maamulku inta badan inuu federaalka kaliya iyo muxuu ahaay ku xirnaay xaq ciidan iyo xaq dhaqaalaba, laakiin hadda galmudug waxay wadaa qorsho ay ku abuurayso dakhliga gudaha ama habkii muxuu ahaay dhaqaalaha gudaha loo qaadi lahaa iyo canshuurtiba. Hawshaasna waxaa xoog uga shaqaynayo wasaaradda maaliyadda oo hawsheedii bilowday. Waxaa noo socda hadda oo bilowday iyadana dhismaha golayaasha deegaanka oo furay madaxweynuhu oo aada la wada socoteen wasaaradda arrimaha gudaha iyo baarlamaankuba ay iska kaashanayaan sidii loo dhisi lahaay golayaashii deegaanka ee ka imaan lahay degmooyinka. Oo aan rajaynayno galmudug hadduu ala yidhaahdo inay ugu hormari doonto gobollada kale ama ay uga hormari doonto baarlamaanka soo socdana oo si rasmiya uga imaan doono halka hadda uu ku yimiday qaab beeleed oo ku imaan doono hadduu alla idmo deegaanada ama golayaasha deegaanka oo ka imaan doono. Haddana la bilaabay already oo aad maqasheen in laga furay Cadaado, Gaalkacyo, Luusamareeb, feyska hore ilaa lix degmo laga samayn doono hadduu alla idmo. Feyska ku xigana degmooyinkan la xoreeyey ayagana laga samayn doono golayaasha deegaanka. Iyaduna hadduu alla yidhaahdo waxay rajaynaynaa inay loo dhammaad doonto sanad gudihiis oo galmudug ay yeelan doonto dowladihii hoose iyo dowladdii sare ama dhexaba si ay ugu suurto gasho doorashada baarlamaanka soo socda ee galmudug inay ka yimaadaan deegaanada halkii ay ka imaan jireen awal beelaha. Marka qorshahaasna waa noo socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha allahu galmudug inay ku tallaabsan doonto bilaha iyo sanadada soo socoto horumar iyo guulo la taaban karo hadduu alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa dowladda federaalka iyo doorashooyinka lagu dhawaaqay dalku gelaayo. Waxaana ka qayb qaadan doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo sida dadka Soomaaliyeed ay u soo dooran lahaayeen wakiilladooda markii ugu horreysay 20 sano kadib dadkii sida rasmiga ahay u matalayay. Waxaana diyaar u nahay galmudug haddaan nahay insha allahu inaanu dhammaan degmooyinka galmudug laga qaban doono doorashada federaalka, xildhibaanaduna ay tegi doonaan deegaanada loo asteeyey kana soo geli doonaan si aan lahayn qaabkii hore ka duwan. Hadduu alla yidhaahdo arrintaasna diyaar garowgeedii ayaan bilaabaynaa mar dhow.